الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا لهانتي بأخياتنا كان الدواني دنيا دافئة نغلى صعوتاي وحل السوق علي هذه هايدي سو تبيتي نقود هامبا وبيحي دلغة ديبادة دعالة الدنيا نغلى صعوتاي علي ودكلا صعوتا شاشة التلفيش كما تحبران بوشتي في بورما وركان وحاو ديارا هدو الله إدماني قوي جنان محمد حاسس معاي شبيرا ودباد ورك وقود وكرول إدين هاي الضاوضي الوحا كمدا deegaanka magaalada ayaa waxa laga hirgeliyay ciilbiyo ee dadka deegaankaasi ay isticmaali doonaan wasiirka cusub ee wasaaradda warshadaha jabhada Soomaaliya mudane Shacay Maxamed Muuse hore u ahaan jiray maalkii degmada Kabila ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko xilka madaxweynuhu magacaabay shirweynihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa la soo gabagabeeyay markaasina wax lagu doortay oo gaar u soo baxay daawad iyo qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada warkeena ugu dooro la ugu diyaari warkeena balse tan faafayta warka gudaha greenka waxaad u diyaar galowdaan qadayro kooban oo i dheer haddii ilmahaagii awlaadadu xanuun kaaga dhaco hamurugoon ee orod oo soo dhaway khabiir u adeegaya agtaada joogay bishaareysta oo u taga ilmaha baaristiisii inuu bogsadaa tan orod oo u geey dhakhtarad hodan waa dhakhtarad ku takhasustay daweynta iyo daryeelka caruurta xarunteedu waa guuleed pediatric clinic adeegada xarunta guuleed pediatric clinic ay idin qabanayso waxaa ka mid ah xugureysi lala yeelanayo qofka bukaanka sheybaad casri ah oo goobtaasi kugu diyaar iyo dawo tayo loo lagaaga keenay dalka dibadiisa sidoo kale waxay idnaan meesha aan ka maqneyn in dhakhtarad hodan ay talooyin caafimaad ay siiso hooyooyinka caruurta dhalay haddaba waqtiyada ay fadhiisato dhakhtarad hodan Saleeban Axmed Guuleed ayaa waxay tahay maalmaha sabtida ilaa iyo khamiista saacadu markay tahay 4 galabnimo ilaa iyo 9 habeenimo Guuleed Pediatric Clinic waxa uu ku yaalaa magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal gaar ahaan waxa uu midigta ka xiga masjidka qadiimiga ah ee Harawa haddaba wixii faahfaahintaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaan ciwaanada iyo taleefannada shaashada ee ka muuqda bulshada Boorama banaanteenu waa Guuleed Pediatric Clinic iyo inaad gaadhaan dhakhtarad hodan Suleyman Axmed Guuleed aro bishaaro dadweyno idinkuna bil khayr dhaha qoonta abwaanka weeyii dhabti ehelkaaga weeyii indhihi qalbigaaga weeyii ugbaad iyo raaxo weeyii kombiyuutarku aalad weeyii adeega tilmaamo weeyii abaabula kaydsan weeyii arxaasi biiga heerde markuu moosku amarka qaato isha gibudheeda gaaban imejada faaladooda inuu iskriinka geeyo haddana horow aqooni tiknoolajiyada waa adeegso يا سلام يا سلام ارايادن ارايا كلبا waxay hor dhac u yihiin macadka weyn ee Waaberi oo dib u habeyn aad u ballaaran kugu sameeyay dhinacyada kombiyuutarka iyo luqadda ingiriiska kuuna keenay kombiyuutar casri ah wuxuuna macadku ku diyaariyay program iskan kala ah Office 2007 iyo 2010 oo aad ku qaadanayso muddo 3 bilood ah hardware furfurista iyo cilad ka saarista kombiyuutarka networkinga Photoshop and video editing hagaajinta qurxinta sawirada iyo iyada accounting beach 3 aan quickbook professional habka xisaabaadka oo loogu baaqayo shaqaalaha xafiisyada shirkadaha iyo dawladaha hab la siin doono tababaro xagga xisaabaadka ah programming ka computer ka sameynta website-yada iyo computer engineering ka sida SAP 400 iyo AutoCAD waxa kale oo dugsiga ku diyaariyay heerasha kala duwan ee luqadda ingiriiska ah koorsooyin intensive oo muddo 3 bilood ah oo aad ku baranayso kuwa bilow ah iyo kuwa dhaxaba waxa aan meesha aan ka maqneyn oo dugsigu bixinaya waxbarashada dadka waaweyn habeenkii fasalada koobaad iyo sideedaad halka aad u marasiyo hilinkiisa wacan iyo aan ku tilmaami hadaba waxa uu Waaberi oo barbarka ku haya xafiiska barasaabka gobolka Awdal ee gobolka looga taliyo hadaba wixii faafa hayna inta dheer waxaad kala soo xidhiidhaan telefoonada iyo ciwaanada shaashada idin ka muuqda magaalada dib u xisaabta oo diyaar ma labaad haddii waxaad u diyaar garowdaan warkeenii oo fidsan
deegaanka magaalada ayaa waxa laga hirgeliyay ceel biyood ee dadka deegaankaas ay isticmaali doonaan iyadoo ceel biyoodkaasina ay iska kaashadeen hay'adda Islaamic Park iyo waliba hay'adda Islaamic Relief followerka la xidhidana aanu talaabno waxa maanta degmada magaalada oo ka tirsan gobolkani awda laga hirgeliyay ceel biyood ceelkan ayaa waxa fulinaysa hay'adda Islaamic Relief waxana mashruucan maagelisay hay'adda Islaamic Bank waxana ka soo qayb galay munaasabada lagu daafurayo ceel biyoodka laga hirgeliyay degmada magaalada oo ka tirsan gobolkani awdo lagaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha barasaab ku xigeenka gobolka awdo suuduu wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka awdo saraakiilka suudaha hay'adda Islaamic Bank iyo hay'adda Islaamic Relief waxaan halkaas ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada magaalada mudane Bashiir Umar iyo gudoomiyaha gudida qaman qaabada Korneel Maxamed Nuur Faahi iyo mid kamid ah qurba joogta deegaankaasi ka soo jeeda waxaan hadaladoodii kamid aha taariikhda la geli doonta insha Allah kaliya waxaan rajaynaynaa inaan hal mar uu niyac ugu ducayno in biyo ka soo baxaan eelkaasi dadka deegaanka anfaca oo wax tara si loo xasuusto cidii ka qayb qaatay haddii kale waa tacab qasaar oo Ilaahay nagu marido halkan tan iyo taabto sahmintiisa waxa la ahayd bulshada u dhalatay degmadan magaalada ayaa lahayd sahmintiisa soo jeedintiisa iyo codsigiisana waxa la ahayd soo jeedintiisa iyo codsigiisana waxa lahayd wasaaradda biyaha oo uu maartay hormuud ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq maanta waxaa farxad weyn oo ah anigoo haddii aanay degmada magaalada ceelkii u horreeyay ee riigaha xukuumadda iyo aaduba ay noo qodayaan baahi weyn aan ceelka u qabnay aad baan ugu faraxsanahay sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinka suudaha hay'adda Islaamic Relief iyo Islaamic Park waxayna ka shaqadeeyeen waxaan rajaynaynaa in qodalka hore ee maanta dhamaado oo lagu qodo biid yar oo 8 inji ilaa 470 la soo taabto ama 480 dabadeedna ceelka la baariyo la ballaariyo oo lagu qodo macnaha diameterkii loogu talagalay oo 12 inji dabadeedna waxaa la gelinayaa casing shaqadaas oo hadii Ilaahay nala qadbo insha Allah waxay qaadan doontaa muddo aan ka badnayn 3 maalmood oo Soomaaliland ay nasiib u heshay in loo qodo 18 ceel loogu deeqo oo aan rajaynayo insha Allah bismillaah kariimun yahay ceelkii ugu horeeyay laga qodo Soomaaliland oo aad ku ducaysateen oo halkay xoolo in lagu qalay oo insha Allah ducadan Ilaahay nagu rajaynayo inuu biyo nagu soo baxaan waxaad ogtihiin magaalada iyo eeriyadeedan wax kale inaanay mushkiladu ahayn intii hore haddii ceelal badan laga qoday ee awdal laakiin dhulka oo biyuhu ay yar yihiin ama aan biyo ka jirin waana halkaas ugu dambeyntii kaalay suuduu wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolkani awdal barasaab ku xigeenka gobolka awdal iyo waliba agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha waxayna tilmaameen waxaad bay noqotay maanta in deeqdan wuxuu ahaa Islaamic Bank aan ka hadlay Islaamic Relief wado aadan carushna wuxuu ahaa riigisi oo ceelal badan gobolka ka qoday carushna waa carushi uu loo joogo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta aan joogno bishii ay tahay 16-kii bishii 3-aad 2015-kii iyadoo loo dhagax dhigay ama loo bilaabay fiig magaalada leedahay run ahaantii dhulka banku aad buu haraadnaa waana muhiim in loo qodo fiig waxaan nolosha tahay 700 qofku wuxuu yahay biyo marka waxaanu nidhi walaa 18-ka ceel baahida noqonka ahe waxa weeyaan magaalada marka taasna nasiib bay u heleen ee magaalada taasna waxa weeye waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay ka dhigo ay biyo ku filan ka soo baxaan halkan wasiirka wasaaradda qorshaynta jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Shacay Maxamed Muuse oo hore u ahaan jiray maalkii degmada Gabilaay wuxuu markii ugu horeysay uu ka hadlay halkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu magacaabay maayirka magaalada Gabiley Shucay Maxamed Muuse oo warfidiyeenada la hadlayay ayaa ka hadlay xil dhawaan madaxweyne Siraayo u magacaabay oo ahaa wasaaradda warshadaha halka qaranka mid kamida xilka uu igmaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya runtii diyaar baan u ahay waana soo dhaweynaya meel kasta oo maadaama qaranka loo shaqeynayo oo wax loo shaqeynaya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay waxaan diyaar u ahay inaan qabto maadaama madaxweynu ugu sharfay xilka isagaana waan qabanayaa shalayna maayir baan ahaa maantana wasiir baan ahay waana soo dhaweynayaa runtii
ماير شعيب وويدي سؤال هاي تذاتن وحاو كتوابي مدنا مايرين دولده هوري حتى أنا نخلطنين حلقة أي وقت وقسي دمانيين أي طبعا كبير نقطة حتى دولدنا وقت قيدي باسي سعودة إن حلية دا سوكو صوبك ما بلا إلى مركز تشعيب تدكا أره ما هاي كاسا قبا وحاد كتوابي لحي برت كلي صاحب كلي مقبو oo de wax si socdaani guma ogi ee dawladda shabeerada Soomaaliland de kulli sharci ay ku timid sharci baan kulli ee ku tagi doonta kursigana sharci baan lagu fulaa de sharci darro lagu fuli maayo marka taasi waa hawl gudiga doorashooyinka u taala ee qarankuna cidde doorasho ku timi unba bedeli karta marka anigu ma arkayo inay si socotay waxaan u arkayaa waliba waxaan rajaynayaa boqolkiiba 90 rajaynayaa doorashada soo socotana inuu madaxweynuhu shirweynaha dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadanka maalintii shalay magaalada Hargeysa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka furmay waxa si rasmi ah loogu doortay hoggaan cusub shirweynaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadanka maalintii shalay ka furmay hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen cusub iyadoona gudoomiye loo doortay Maxamed Cabdullaahi Cabdi oo kamid heergada ka socota gobolka Sanaaga halka gudoomiye ku xigeenka garabka dhalinyaradana loo doortay Seenab Axmed Cali oo iyaduna ka socota heergada gobolka Awdal waxana munaasabadaasi intii ay socotay sidoo kale lagu doortay afayeenka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi iyo 10 xubnood oo kamid doqon doona hoggaanka sarsare ee garabkaasi ugu horeena waxa ay munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka cusub ee garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani ee munaasabadaasi lagu doortay iyo ku xigeenka la doortay anigu kulli waa dareemi kartaano farxad iyo runtii sidaad ii maamusteen sidaa ii sharafteen sidaa ii ugu codayseen soo jeedintaydi iyo ma aragtay musharaxnimadaydi sidaad ma aragtay ii ugu codayseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya waxaan kaliya halka ku sheegayaa in aan maanta yaanihi anoo nin dhalinyaro ah hammigii aan muddo ku fikirayay barnaamijkan muddo ma aragtay runtii islaaha goormuu dhabobayaa in ilaahay inoo dhaliyo xisbiga wadani oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha Cabdiraxmaan Cirro oo aad moodaysid in ilaahay u soo diray dhalinyarada anagu kulli waynu isku hadhi doonaa laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa in aan samayn doono barnaamij iyo madal iyo environment ama deegaan dhalinyaradu ku fikirto nin walba waa dhalinyaradii soo abaamul aan isu nimaadno aan tashanno mustaqbalkeenna iyo siyaasadeenna aan ka fikirro wax walbana waxay ku dhisnaan doonaan hannaanka wadatashiga iyo wax wadaaga cadaaladda ku dhisan qof kastana fikirkiisa waa la weydiin doona sida kale iyaguna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Axmed Muumi Saade iyo xogeyaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdullaahi Urcade oo tilmaamay shirki lagu doortay hoggaanka sarsare ee garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbigaas ay tahay guul soo hoyatay Soomaaliland iyo dhalinyaradaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u hambalyeeyay hoggaanka cusub ee garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani dhalinyaradii hakooda ka tanaasulay oo wadaasulay baqaran ee uga tanaasulay dadka xisbiga ee uga tanaasulay danta garabka dhalinyarada ee heer qaran ee maanta bisbi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada ama guddigii qabanqaabada ee kala duwanaa ee aanu hawsha ku xilsaarnay waxaan maanta taagnay tiirkii ugu horreeyay ee xisbiga wadani waxaan taagnay tiir ka mid ah tiirarka qaranimada Soomaaliland waxaan taagnay tiirkii dhalinyarada oo aan la dhabarta iyo hambowlaha iyona iyo khayraad ugu weyn ee Soomaaliland waxaan rajaynayaa dhismaha ay dhismay maanta inaan halkaan ku ekaan doonin asay sheegu bilow yahay oo aan dhisti doono ay dhisti doono hoggaankii gobollada hoggaankii degmooyinka hoggaankii tuulooyinka hoggaankii laabaha dabeedda dalka insha allah waxaan ka maarmi doonaa inaan tagno waa inaan dalkeena aaminaa isbeddelka idinka keeni kara haddaa idinku taagintaan isbeddelku may marayo cod bay wax lagu bedelaa codkiina idinka haya dhalinyarada ugu badan dadka codeeya waxaa ku dhiga haween marka haddaa idinku taagintaan isbeddel may marayo kasta xumaan doontaa
waxaan u baahanahay inaynu isbedel cadaalad ku dhistan wada yeelano, wada dhisno, wada keeno. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee laga soo doortay Gabiley ayaa wuxuu seenay dhinaciisa uu ka hadlay magacaabistiina magacaabay maaylka degmada Gabiley. Waan maqlay in maxaan ku dhahday wasiir loo magacaabay berigii horena wuu rayaala soo helay oo meel ku soo helay maanaan garanay, laakiin 15 magacaabnaayo dee waa kuwii sudacasilee wixii kuwii sacasilee beriga haddu meel dhabarka laga taabtay ayuu ahaa. Maantana maxaan ku dhahday dee dowlad sii dhacasa oo waqtigeediiba dhammaaday ayaa wasiir looga magacaabay, Gabiilena balaayo Ilaahay soo dhaafiyey weeyaano reer Gabiilow nasiib badan yihiin, Ilaahay haduu soo dhaafiyey. Intaasi dee dalka xaaladiisa waad la socotaan. Dalkii maxaan ku dhahday wataasaqda dhexuun dee liis kolba liis la soo saarayo, aroortan ugu soo toosana kana waa leeriyey, kana waa leeriyey. Marka xukuumaddii dalkan horta annagu mucaarad ahaan waan nasanayo, iyaga ayaa Ilaahay isku dirayo dee waa kaade maxaan ku dhahay iyagu hirdamayaan. Marka annaga warqaalinku kor u qaadaaba annagu wax noo taraya, haddaan mucaaradnahay. Xisbiga mucaaradka wadan ayaa xukuumadda madaxweyne Siraayo ku eedeeyay inay way ka dambeeyaan dib u dhaca ku imanaya doorashada. Afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani xildhibaan Ibraahin Mahdi Buuba ayaa saxaafadda u sheegay in xisbiga wadani yahay mid dimuqraadi ah laguna tartami doono hoggaankiisa, sidaa darteedna musharaxa madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa lagu dooran doono shirweynaha xisbigaasi oo la qaban doono doorashada. Musharaxnimada xisbiga mucaaradka ee wadani waxaa lagu soo xulayaa oo lagu dooranayaa shirka golaha dhexe ee xisbigu yeelan doono. Waxaase taa ka muhiimsan oo doonayaa inaan idiin sheego arrintaa ka muhiimsan baa jirta. Guddoomiyaha golaha wakiilada waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani, waana musharaxa xisbiga u sharaxan jagada in loo doorto marka uu qabsoomo shirka golaha dhexe ee xisbigu. Ummaddu waxay u haysataa isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah inaanu noqon karin musharax u tartama jagada madaxweynaha. Beenna waa laga sheegaa hadda jiraa waxa la yiraahdo 6 bilood ka hor waynu casilaa guddoomiyaha golaha wakiilada hadduu doonayo inuu noqdo musharaxa xisbigaas ee madaxweynaha u ordaya. Dastuurkeena iyo xeerarkeenu meel la kuma sheegin oo mamnuuc kagama dhigin xubinta golaha wakiilada ku jirta ama guddoomiyaha ka ahdo ama xubinaha ka ahaade inaan u tartami karin madaxweyne. Isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah ayuu madaxweynaha u tartami karaa, madaxweynaha u ordi karaa, weliba markuu helo jagada ayuu tan u baneeyey ee golaha wakiilada ciddii golaha wakiiladu u doorto oo xilkeeda ku wareejinaya. Marka wax ma isdiidaya oo meesha ay lahaba yaraatay ma jirto. Waa lala tartami karaa, wax alleyaal wax dhibahoo ku jiraan ma jirto. Xisbi xisbi dimuqraadiya waxaana lagu kala saarayaa waxaasoo dhan shirweynaha golaha dhexe ee xisbigu leeyahay. Dhinaca kale waxa uu Mahdi Buuba ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliland. Komishanka doorashooyinka dhowaan waxaan arkaynaa maalin dhaweyd inay soo saareen jadwalkii diiwaangelinta codbixiyeyaasha. Komishanka doorashooyinka waxaa la yiraahdaa magacooda Komishanka doorashooyinka qaranka la yiraahdaa, maaha Komishanka diiwaangelinta qaranka, maaha diiwaangelin kaliya shaqadoodu maaha, waa diiwaangelin iyo doorasho. Waxaa laga rabaa oo Komishanka doorashooyinka laga doonayo inay soo saaraan diiwaangelintii oo dhammaystiran iyo maalintii doorashadu dalka ay ka qabsoomi lahayd, xeerarka dalka iyagoo raacaya, nidaamka dalka xeerarku yaala ay dhigan iyagoo raacaya. Waxaa looga fadhiyaa oo looga baahan yahay kow, marka hore inay soo saaraan jadwal dhammaystiran oo ah diiwaangelinta codbixiyeyaasha xilliga bilaabmaysa iyo xilliga dhammaanayso iyo xilliga dalkan ay ka qabsoomayso doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyadu. Ta labaad, anigu waxaan u aragnaa xisbi ahaan doorashada xilligeedii aada mooddo inay dhaafayso in ay tahay xilgudasho la'aan xukuumadda ka timid, xukuumadda oo xilkeedii gudan kari weyday ayaan u aragnaa. Waxyaabaha dastuuriga ah ee xukuumadda waajibka ku ah ee looga baahan yahay in ay qabato waxaa kow ka ah doorashooyinka sanad walba ku jiri mayno muddo kordhin,
asbaabti iyo durufti dastuurku sheegay aan waafaqsanayn oo qeyr sharci ah dalkan wuxuu u baahan yahay in doorashooyinka waqtigeedu ay noqdaan waqti mudaysan oo joogtaysan oo aan waxba yaraatay dib u dhac la yiraahdo oo marba ku iman kara aanu jirin lix shan sanadood bay xukuumadda hadda joogtay way u fadhiday waa looga fadhiyay in ay soo saarto agabkii iyo qalabkii doorashada isla markaana ay xilligii doorashada ku qabato hase yeeshee markii ay ku guuldaraysatay maantana ay muuqato inaanay 26ka juun doorasho ku qaban karaynin maaha abaalgud in looga dhigo muddo kurni wax leedahay dowdiyaashada qiimaha qadarinta xushmada lagu mudalo wali waxaan ku gudajinaa warkeena bulsho tv waxaana noo soo socda qodobada kale balse taana qodobada caalamka iyo qodobada kale idin soo socda gudagelin waxaan mar labaad u diyaar garowdaa qadada yar oo kooban oo i dhaya waxa magaalada Buurama lagaaga furay farmasi cusub oo uu kuugu diyaar yahay dhaqtar Pakistani ah farmasigaasi oo lagu magacaabo Advanced Medical Center waxana uu doktorkan Pakistaniga ah uu daweyn doonaa xanuunada ku dhaca madaxa oo ay ka mid yihiin suuxdinta neerfiska dhiigkarka dhimirka walwalka iyo rheumatoid xanuunada ku dhaca maqaarka xanuunada ku dhaca sambabada hurda la'aan fikirka walwalka xanuunada ku dhaca wadna xanuunka xanuunada ku dhaca caloosha iyo mindhiqirada haddaba aan ku tilmaamay dhaqtarkan Pakistaniga waxa goobtiisa caafimaad ay ka soo horjeedaa dukaanka ina waraabe haddaba dhaqtarku waxa uu shaqeeyaa maalinta jimcaha labada galiba haddaba diiwaangelintu waxay ka socotaa farmasiga Advanced Medical Center sabtida ilaa iyo khamiista haddaba wixii faahfaahina intaasii dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaan telefoonada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda bisharo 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 dadweyne idinkuna bixil dhaha waxaan idinayaa xarun la magacaabay Daryeel Medical Center oo lagaaga hirgeliyay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal halkaas waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir iyo shaqaale u tababaran inay qanciyaan bukaanka xanuunkiisa dilaaga caalamku tabargooyay dunida saddexaad inkastoo dibigooda muddo dheer ku dadaashay misna doorkan horte dadku muusan helin dabiibkooda khaaska deegaankan aan ku noolay waxaa daah laga rogay caafimaad oo daryeel loogu magacdaray dadaal baa la muujiyay degmada Buurama tirfkeega adoon qaban danyare iyo aqoon la damqado yagleeshe dad Allah hore u gaad waa bishaar dadweyne oo dalay Medical Center hibada imkaniyo waa daruur hoggaanka bulshadeena ku deeqay ka daweynta xanuunka iyo dowlahan xubintiisu tarantiisu fogaatay umadeena ragaadshe tani ruuxa qabeed ee dadallada caloshiyo dalqadi iyo madaxba tareen adag ku muujo dawa dawa maanta ku taa tora ajiibo master iyo degree iyo darajooyin u qaatay daweynta umadeena ruuxay mar arkaan rabi daay amerkiya xanuun aanu dib u arkayn daryeelka ugu diyaar ah dadweynow dadweyne hore u gaar daryeel medical center ku darso mid kala meesha taale ilmaha daara xanuunku yahay ama dacal dareeye miisaankiisa daciifo dhuuxiisa daldaloolo dubkiisu ku jaraay degdeg u la gaar daryeel medical center waxa kuugu diyaar ah doktor daweynta dhallaanka iyo dalka Shiinaha iyo dibadda rabi daay amerkiya ilmuhu ma daweeyaa dib xanuun hadda warkay waxa kuugu diyaariya daryeel medical center dhakhaatiir khibrad iyo takhasus u leh daweynta xanuunada guud iyo waliba dhallaanka haddaba xarunta daryeel medical center waxay shaqeysaa maalmaha sabtida ilaa khamiista sidoo kale xarunta daryeel medical center waxa ku diyaara sheybaar casri ah oo tayadiisu sareysay iyo waliba dawooyin tayo leh oo lagaaga keenay dalka dibadiisa iyadoo subaxa xarunta la furo 8:00 subaxnimo ilaa 12:00 duhurnimo xagga galabtana lagu furayo 4:00 galabnimo ilaa 9:00 habeenimo
hadaba haydinta maamul bulsho dariya medical center xagu ku yaala waxa uu wax barashada gobolka awdal gaar ahaan magaalada boor ee xarunta gobolka awdal gaar ahaan waxa uu dhanka bari ka xiga dugsiga qadiiniga sheekh abdullahi sheekh nuur qaadi ama seeka siteedka istaanka jibuuti hadaba bulsho balanteen waa hore u gaar dariya medical center kulanti dambe oo xisale daawadayaal haatasi waxa uu diyaar garowday qodobada kale ee idin ka hayno guud ahaan gobolada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha degmada dhaqashay maxamuud xasan salebaan oo maanta la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ka hawlgala gudaha gobolka Togdheer ayaa wuxuu si adag uga warbixiyay xaaladda guud ee degmada dhaqashay iyo horumarka ay gaadhay degmadaasi dhanka kale gudoomiyaha degmada dhaqashay wuxuu baaqada ugu diray dhammaan shacabweynaha Soomaaliland oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaaraha ka jira deegaanadaasi dhanka kale gudoomiyaha degmada dhaqashay maxamuud xasan salebaan waxa uu si adag u taageeray go'aanka geesinimada lahaa ee wufti reer Soomaaliland ka qaatay wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidatan sawabtiinba waa digmooyinkii magacaabistooda ugu dambeeyeen haddana saaruntii ay gobolka Togdheer digmooyinkii ugu dambeeyeen loo magacaabay maaha xilligii dowladina riyaale saaruntii waan dadaalay intii xukuumadda ay qabatay adeega asaasiga ah korbaan u soo qaadnay dhammaan waxbarashada caafimaadka nabadgelyada dawladda hoose dhammaan korbaan u soo qaadnay adeegyadaas oo dhammaan dhammaankooda shaqeeyaan iskuulkii secondary-ga ilaa fontriba marka ma jirin markii hore ee xukuumaddani aanay talada haynin iskuulkii secondary-ga ma shaqeynayn hadda iskuulkii secondary-ga uu shaqeynayaa ardayda fontriba ay maraysaa caafimaadkii uu hawlgalaa oo si fiican buu isaguna u shaqeynayaa saldhigii booliska uu shaqeynayaa hadda waxaan soo kordhinay oo seeruntii maayarka barco uu qayb libaax ka qaatay in laga dhiso rug cusub oo bilays magaalada Nasiir oo sii runtii deegaanka degmada ugu ballaaran ah hadda saldhigaasi wax maraya gabagabo furitaankiisiba insha Allah loo diyaar garoobayaa hadda marka adeegyada caafimaadkuna ilaa nursery oo qualified nurse umulisooyinkii dhammaan adeegyadu waa shaqeynayaan qolaalkan sanadka waa la kordhinayaa hadii Allah idinka dhigo oo korbaa loo qaadayaa bilayskuna si wacan buu hawlgalaa wana madkiliyada ayo raashan insha Allah waxaan sayn wadagtiina xoolo waa laf dhabarta Soomaaliland ay ku dhaqaaqayso marka xoolo la niga ibsinaayo dadka laga ibsinaayo dakhli far badan baa soo gala xukuumad ahaan iyo shacab ahaan ba hadii xooluhu ximaadaan dadka laftiisu wuxuu waayaa deeqo daruuriga baa ku adkaada waxa weeye dadku waxay ku nool yihiin naafka xoolaha ee ay daba socdaan bay ku nool yihiin dadka miyiga degan marka degmooyinka hareeraha iga xiga iya durubsi maxay tahay baladig riixro iyo dhawashi oo aanu ka hadlayo inta way isla qaban abaarta intan ka warayo iyo meelaha naga soo sukayaba marka de waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ka geysan karta gacan ka geysto insha Allah taas waa baaq aanu tirayaa abaarta aan ka bixinayo magaalooyinka ugu biyaha yar hadaan wax ka taabto waxa kamida magaalada Sibirley waxa kamida magaalada Candhadhexe waxa kamida magaalada Libaaxle sawirka ugu soo gaarayaan xeerto cato magaalo cagaaran magaalooyinkaas oo dhanbiyood aad iyo aad dowriin marka insha Allah waxaan rajaynayaa in insha Allah ilaahay raxmad khayr qabta uu keeno xil kale leed bin xaqbaana loogu leeyahay ka mas'uuliyadahan aan halkan waxaan kala doonayaa in ka taageero oo aan iyadana baaq maryaa uga jeediyo Adnan Saciid Ciige Adnan Miami Television ka madaxa banaani Bulsho TV gudaha magaalada Burco ee isku afkaran waayeen go'aankii ka qaateen wasiiradii tagay iyo wafuuddii gaadhay halkaasi ee dadka reer Soomaaliland dhammaan soo wada dhaweeyay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaaran oo suugootin u sameeyay agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Yusuf Cali Ardo ee dhawaan madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo xilkaas uu igmaday iyadoo munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ee ka hawlgala shaqada gobolka Togdheer saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliland wadanada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee private-ka iyo waliba shaqaalaha weynaha wasaaradda caafimaadka isbitaalka weyn ugu horeeyay munaasabadaasi waxa dhaafray oo ka hadlay Dr. Muuse Baaheer madax ka tirsan shaqaalaha isbitaalka weyn ee magaalada Burco xubno ka socda hay'adda maxalliga ah ee caafimaadka ee ka hawlgala gobolka Togdheer sidoo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yasiin iyo dhamaantoodu si wada jir ah ilaahay uga baryeen inuu agaasimahaasi xilkaasi u fududeeyo waxayna jiraa
يدعوا ودريا ولالكي دكتور يوسف أحمد علي ورنتي أنجي أحنا حنين يفرحض ولا صعبة تجي تانجيسة ونجت تجيه هل كأنه تجينا أنا أدو قبعة عنا هاي فراقي سنة رنتي أنجي أدي أنا أدو مرقي سنة وحن كلا يدنا مهدي شرف يا سلام بوجدين يا شقالها قبل كتقدر إيو هوسبيتال كبا ورنتي موجيه فرحضة هي نحن طلبة بوضعك بصدا هذه ياد من دين السلام يا هذه ياد من دكتور هنيدين يا وها موقف كان موقف كي كهريح وها مالين توا جسمه هني هرب ينتهي صدم كون العك الدواء ذا أي نوريتشني رنتي عن كدي عن سو مال لا نقدم نند اختره أو النجم يده أو إن تعلم هاي من ويني وحين غير كوني تني العكس قالي لبعضن كوني يدراب ما أنت وحين سقوتنا إن أمام عثمان إن صاحب كين يا ولال كين دكتور يوسف ميل فوق مو تجين ميل وانا اكسم بي نو تجي ان شاء الله تعالى الى وانا قبر يا انه هاوشي لين فضي فرينتا كلاين دوني انا فرا وحا وي ان وحا عرب كا لو دفتي هوسبيتالاد نيكو ري اكيد مينو خيري هاول كوين با وتا هوسبيتالاد وا صح هوسبيتالاد وا مهمه وا لاف دبرت عافيمات كا وحان ليهي هاوشا وين الى هي كون فضي هوسبيتالاد انا سي غوني وي انا هادان رير قبل كتك دهنا وحان او باهنahay جراهدو يوسف دكتور يوسف الله معاوي ديجيغا وزارة عافيمادكا إن إلهي حلك أفضي وحلك إلهي أفضي وحلوين إن إلهي حلك أفضي وحن كلو عن دور نين وغادو إن عسبتال كان باهدي سوية غانا دكتور يوسف عيدي كما تغانو إن عسبتال كان وغادو سيجارة وغادو عسبتال كبرو وحن كلو عن لي هاي يوسف مدبير بانزواش غيني يوسف وادختر دقن وادختر في عن وادختر on time وادختر شغلي سكارك وحن آد ومهل علمنا صدف في عن ومدحوينها جمهورية الصومالي لان وقع تيجو آن كارك ويوسف أجسمه كذي because وارنين دختر أو qualified أو شغل أو قلمة مركا إلى هاي هفضيه hospitalka argeysa waxa uu helay inaan helno loo soo buuxiyay maanta meesha shaqaalihii joogay hospitalka oo dhan hospitalka joogay iyo qaar badan oo kamid ah kulli meelaha kale joogay ay u wada yimaadeen iyagoo aan wax badan ka maqnayn sayusi sabootii aan dhaqtarka inaga tagay intii aad iyo aad bay u farxad iyo farxad gelinaysa aniga in shakhsiyan waxaan arkayaa sida la isu qiimeynayo halkii musabax sheegay aan u qiimeynayno walaalkeena inala shaqayn jiray inta badan ay maanta aan shaqadeena aan shaqadeena laga bedelay aan waa farxad aad iyo aad u wanaagsan adduguri baan kan ka hadlay video aan reebar aan ay waxaan tiisa aan labayooduba waxaan ku dhamaanay tolo waraabay la yiraahdo xagga imey isbaal baan kan nimi laakiin waxaan sheegay isaga barkii uu qaan gaaro waxa tii ka tagay gobolka dibna ugu soo noqon gaad oo inta dheer ee barnaamijka dheer halkaysaa tahay halkaa ka shaqaysaa ku kartaa degantahay wad anagu wali anagu reer baan abgaadi aan degan joognaa dr xaga soo yeen yusuf ahmed ali waxaan qiraya anagu runtii sidii qof waliba halka san qariyay inuu ahaa een dhaqtarnimadiisu ay dhab tahay runtii dhaqtarnimadu dad dhaqtar waan wada nahay laakiin qof waliba haddana wuxuu leeyahay shakhsiyad gaar ah iyo ethics gaar ah iyo sida uu een waajibaadkiisa ugu tiri hadan karaa wuxuu ahaa kan ugu horeeya gidigayo markaan maanugu isku daro dhaqtar kale ayaa subaxiina waqtigiisa yimaada ee ugu soo horeeya dadka meesha yimaada waxaa jira dhaqaatiir kale iyaguna cusub oo imka timid oo runtii wanaagsan oo aanan laakiin si yuus baan uga hadlaynaa ninka kale ayaa yimaada waqtigiisa subaxii waqtigiisana taga duurkii ee punctualka ah ee shaqadiisa si daacad ah ugu tago runtii ahaa goobta ka shaqeynayana dewaadarkiisa shaqeyn la shaqeynayay iyo sida aan cid waliba ay u qiraysay inuu ahaa qofka shaqadiisa ka adag waxaan gidigan qirinaa inuu ahaa in dhaqtar ah oo rasmi ah oo dhaqtar ah marka bimaacda kalima aad iyo aad baan ugu mahadbelinayaa madaxweynaha Soomaaliland inuu u doorto isaga inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka isbitaalkan ma nasiib darra waa dhaqtarkii saddexaad ee madaxa sare ee wasaaradda inuu doorto intan aan wax xusuusnahay waxaa jira dr abdi abdahir oo isla laga dhigay isagoo inoo la joogay halkan inoo la shaqayn jiray kalaad waxa dr xasan ismaaciil oo ahaa agaasimihii isbitaalka waqtiga way isagana wasiir laga dhigay markiiba kii saddexaad weeye yuusuf oo maanta noqday agaasimaha guud ee wasaaradda markaa horta kuma nasiib xumin dad baa laaba markii horeysay dhaqtar naga dhigo waxaan malaynayaa inaan sheerkeena aynaan ku nasiib waxaan garanayaa cusbitaalkan burco ay ka shaqeyso laba dhaqtar
ومدها دكتور وكاري وهن الهندية بعصر راعي ترى ما دكتور محمود ويصور مركب محايد لها من دكتور الصومالية ما أنت واحد مغلي يا أديك واحد دكتور تلا لا تنكر بود أفتى بركة دي لو قدر محايد تويا أديك عافات لكن تقولي محاي بركة ما قلت كل وأرين السوق أيوة يان سيد محايد تويا بهذا لوسي لوسي تدقر لها هذا روسه نقرأ تنهاوش دكتور يوسف إنبوك هي هاوش لكن إذا شغلي زي واحد بده ما أنت نسيله والله بنتي قول كي بس غالي سكاش وحنقول إن هذا الكلام بدينا يا الله في الدنيا وحسوا ستي هذيك وحسوا ستي مالي المال المال جري هذيك عافماتك وحسوا بسه سني كريك عافماتك عما تغير عافماتك dhanka kale waxa isaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Yusuf Cali Ardo waxa uu yiri aan ka barto dhaqanka ee dadnimada ee wada noolaanshaha aad iyo aad baa u mahadsantihiin wax kasto aan aqaan maanta wallahi idinkaan idin ka bartay runtii waxay tahay rasiid aad u weyn oo qalbigayga ku jira ee aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa xafladan oo iyaduna ku beeri doonta waxyaabaha qiimaha lahaa ee aad noo qabateen assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi shaada sharaf lagu gudoonsiiyay xagaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Yusuf Cali Ardo ay ku maamuseen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer wadna Saciid Ciige Cadan Miami telefishinka madaxa banaani Bulsha TV magaalada Burco dawadiyasha da qiimaha qadarinta xushmada raamu dano meel walba naga dheehanaysaan halkan waa shaashada telefishinka madaxa banaani Bulsha TV Boorama warkana wixdin ka imaan iyo studio koobada ku leenahay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal warkana waxay idin soo tabinayaa aniga oo jinaa Shabiyara imkan waxa uu diyaargarowday qodobada caalamka ugu doogroon ee warkeena idin ku hayno ملايين dad ah ayaa ka qayb qaatay banaanbaxyo ballaaran oo shalay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Brazil. Mudaharaadyadaasi ayaa looga soo horjeeday musuqmaasuqa ka dhex jira xukuumadda Brazil. Magaalada São Paulo oo kaliya ayay isugu soo baxeen dad ka badan 1 milyan oo qof sidoo kale caasimadda Brazil ayay banaanbaxyo ballaaran ka dhaceen. Shacabka Brazil ayaa ka cararaysan fadeexado musuqmaasuq oo soo shaacbaxay kuwaas oo dhacay xilligi madaxweynaha xilliga kuwaas oo dhacay xilligi madaxweynaha xilka haya Dilma Rousseff madax ka ahayd shirkadda petrolka ee Brazil ee loo yaqaan Petrobras waxa sidoo kale xiisadan keenay sixir barar ka jira dalkaasi iyo waliba cashuurta oo sare u sii kacaysa waxayna dadweynaha ku eedeynayaan dawladda inay burbur ku keentay dhaqaalaha iyo nolosha shacabka Brazil qaar ka mid ah dadka banaanbaxaya ayaa ku baaqaya inay xilka isaga degto madaxweyne Dilma Rousseff oo Oktoobar sanadkii hore marka la doorashada ku guuleysatay waqtigeedana ay uga hadhay 4 sano halka kuwa kale ay ku baaqayaan in militariga awooda la wareegaan warka soo baxay dawladda Brazil ayaa lagu sheegay in dawladdu ay hadda wado qorshayaal kala duwan oo ay kula dagaalamayso musuqmaasuqa waxaana la filayaa in fadeexada musuqmaasuqa ee soo shaacbaxday ay saameyn ku yeelan karto xilalka ay hayaan qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ee ku jira xukuumadda الرحمن على السيد حديق بوشتي في بورما إذا فضع عراقي ملاشيات كاكرة دقالمي وكوة شاهن مقالة تكريك أيا شاقة إن قبلقي هقاميه هرايا دالكاس السادام حسين كبيا هامبل بربوريي موقال دوبين كاميرا استيار كترسان وكالة وراركي أسوسيات البرس أو لصعد عيدا مضع عراقي موشين أيا in dhismaha qabriga uu ka haray tirtirid kaliya kaasi oo ku yaala tuulada Al-Awja warbaahinta ayaa sheegtay in dadka sunniinta ah ay ka shaqo qabaan inta gaalihaaninta shiicada ay si ula kac ah u burburiyeen dhismaha qabriga Saddam Hussein sanadkii hore kooxda sunniinta ah ee deegaanka waxay shaaca ka qaadeen in meydka Saddam Hussein ay ka soo saareen qabriga iyagoo geeyay goobaha aan la shaacin ugu yaraan 18 qof ayaa lagu dilay weerar xadii shalay ka dhacay deegaanka Egba ee bartamaha dalka Nigeria. Weerarkan ayaa la sheegay inay geysteen dablay aan la aqoon kuwaasi oo rasaas oo dooga qaaday dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi. Ilaa iyo hadda cidna looma soo qaban weerarkan. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah haween iyo caruur
waxaana la sheegay inay horay deegaankaasi uga jirtay xiisad u dhaxaysay dadka xoolo dhaqatada iyo kuwa beeraleyda. Labadaasi kooxood ayaa muddo dheer isku haysta dhulka, waxaana weerar sanadkii hore ka dhacay isla deegaankaasi ku dhintay boqolaal qof. Dowladda Nigeria ayaa dhinaca kale weli la tacaalaysa la dagaalanka kooxda Boko Haram oo xoog ku leh waqooyiga dalka Nigeria, waxayna dowladdu hadda taageero weydiisataa dalalka jaarka la ah. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay doonayso xukuumadda Siriya ee Bashar al-Assad lagu cadaadiyo inay wadahadallo la gasho kooxaha mucaaridka. Warkan ayaa waxaa sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka John Kerry oo ka qayb galay shirweynihii ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Mareykanka oo horey shuruud uga dhigay wadahadalka Siriya marka hore in xilka laga qaado madaxweyne Bashar al-Assad ayaa hadda fikirkiisii wax ka bedelay, waxaana uu John Kerry sheegay in xilligani aysan macquul ahaan karin in xal militari loogu dhameeyo dagaalka ka socda dalka Siriya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka John Kerry ayaa isagu sheegay in Mareykanka uu cadaadiska uu ku hayo dowladda Siriya uu sii wada doono si markaasi xukuumadda dalka Siriya ay wadahadal siyaasadeed ula gasho kooxaha la dagaalamaya. Dowladda dalka Mareykanka ayaa dhowaan ansixisay qorshe lagu hubaynayo qaar ka mid a kooxaha la dagaalamaya dowladda Bashar al-Assad oo madaxweynaha ka yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada Sharmiyaal Sheekh ee dalka Masar uu kala soo qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee dhaqaalaha iyo maalgashiga Masar. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa dalka Masar dad ka soo jeediyey shirkaasi oo ku saabsanaa dhaqaalaha maalgashiga Masar, isagoo sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Masar, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha maamulka Falastiin, xogayaha guud ee jaamacadda Carabta iyo wafdi kale. Xubnaha wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa wasiirka isgaarsiinta Guuleed Xuseen Cismaan, wasiirka dowlaha arrimaha dibadda Khaalid Cumar Cali, iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta ayaa iyaguna waxay kulamo muhiim ah la qaateen. Wasiiro iyo madaxda shirka caalamiga ah iyaga oo ka wada hadlay horumarka iyo maalgashiga Soomaaliya. akhyaarteena kala duwan ee dunyada afee nagla socotaa meel walbood naga daawanaysaan iyo xil walba gowjeegtu idin haydba intaasi waxay igaga idil guud ahaanba war wixii dalka dibadda dacalada dunida naga soo gaareed kala socoteen shaashadda telefishinka madaxa banaani busha t v boorame xaruntiisa koowaad ku leeyahay magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal. Warkana waxa idiin soo tabinayay anigoo jinaan maxamed xasan ismaaciil shabgara. Dhammaan bakhiyaarta busha t v ee kala qayb qaadatay warka, tabinta warka, soo jeedinta iyo dhammaanba iskubadabaridka waxaa lagu dhaafinaa saasiyo kulanti dambe oo xiiso leh.